adigoo waqti yar oo kooban isku baran karaya oo dee hadhow tuula barashadeena dub dhigan karaya ballaarneyd day inaad 8 sano waqti isku lumisa anaad 8 caruur ay dhalilaan 8 sano marka kolay inta badan xidhiidhada burbura bal u fiirso waa dadka muddooyinka dhaadheer waqtiga wadaaga ee markaasi sheeko waqtigooda ku lumiya saamiyey waxaa isjecladii wiilyay gabadh muddo 8 sanadood abay xidhiidh lahaayeen inankii waxau soo baxday jaamacad jaamacaddii buu tegey muddo badan buu maqnaa waa tan imika waxaan kuuli labadii qofiyo kale maqanyagooda jooga telefoonkii waa dhalam wada hadlayeen markuu muddo maqnaaba inantii aabaheedu aada ay u jeceshay ayay idhaa aabo inaan markaa dibadda ka yimid baa inantii ka helay caashaqay dibadda ugu dhaadeer inantaadan markaa dee labada nin odey baa saaxiibahaa odayga inanta dhalay saaxiibyihiin baa dibadda inankiisa ka yimid inantii buu ka helay kuwa niskaanta haysta dee inta badan waalidkuna waxay qiimeeyaan capacity-ga qofka qof isku filan oo wixii hantidiisa haysta wax barto aqoon leh waalidku waxay jecel yihiin in qofku meel fiican maro aabihii waxaabu go-aansaday inantaas wax ba weydiin inuu bixiyo inantuna aada bay u jecleed aabaheedu markuu aabo ninkaasaan ku siiyey hadalka mii soo celin inankii kalena dee maxaa axdi beena lama galo uga cadlama ilaa uu ruuxay ku aabina lagamayn dhasaabte waxay ugu warceliso waayo xijiirkooda 8 sanadood buu socday daba waad garan kartaa wax 8 sanadood lasoo waday inaanu ciyaaryarahayn waxay ugu jawaabto inankii ay ku warcelisana way garan weyday way iska guursatay inankii inantii hawadii buu ka waayey wuu iska yimid marka isku xaafadaan ahayd isku xafisiinta markii xogta uu soo helila wuu iska yimid halkay degeneed buu yimid waa loo sheegay inantii in la guursaday muraadila inanka xaafadii buu ku noqday inanka maalin maa ka dambisa waxbaa kasii dhaca waxbaa kasii dhaca waxbaa kasii dhaca maalintii dambe serious buu noqday dhakhtarkaa baa la dhigay ba dhakhtarka markii la dhigay ayuu aabihii kula aabo xanuun kastaa kaa baaraya maxaa jira sida aabo keligaaba markuu warramay u warramo saasay u dhacday intaasoo inantii waa laga guursada waayo sheekadii buu ka sheekay inantii dareer bay yeelatay oo ubad bay dhashay oo diwaanadii aabaheed bay qaatay laakiin asagu ku dambeeyo weli waanu deem garanaysa wax dee lala tacaalaba lala tacaalaba lala tacaalaba loo taag waa waxay noqotay in inankii si loo samirsiyo la garan waayo saamiya shekada markaa bartaa marayso inankii inankii waxoogaa adigu telefoonkeedii dee inantii inaan la qabo reer lawyer waxma oran karo aakhirkii adigu wuu iska samray wuu iska caafimaaday dib buu iskaga noqday waxbarasho labaad buu dib ugu noqday inan bay halkaas ku barteen adigu iska guursaday sheekadu waxay noqotay dee qasabkii low marka sheekadani waxay ka dardaarmaysaa ay ka hadlaysaa in xidhiidh la sameeyey 8 sanadoodii dhibaat caqabad bay ku keeni kartaa labada qofba saameyn bay ku yeelan kartaa oo 8 sanadood waxba kama dhacaan laba qof oo gurigooda deganaa telefoonka wada hadla iska warhaya markaas saameyn badan ayay ku yeelan kartaa marka waxay ka hadlaysaa inaan dee xidhiidhku sii dheeraa ninbay sheekan ka hadlaysaayo waxay dhiirigelinaysaa in garanaysaa gamiyo gam dadiiniyana waa siday tahayo kolley qofka markaad muddo yaroo kooban isbarataan dee waxay soomaalidu tiraahdaa inaad saaxad ku baran weyday hadda rabiyarowsanad kuma baratay markaa adigoo waqti yar oo kooban isku baran karaya oo dee hadhow tuula barashadeena dub dhigan karaya ballaarneyd day inaad 8 sano waqti isku lumisa anaad 8 caruur ay dhalilaan 8 sano marka kolay inta badan xidhiidhada burbura bal u fiirso waa dadka muddooyinka dhaadheer waqtiga wadaaga ee markaasi sheeko waqtigooda ku lumiya.